ما أي هاي مذعن وأنه توس ولا حديد إلى سراكيشي أن النقالي يهبل يهبل يهبلها يا هاي واحد وأنه لحديد إلى فأسو هاي كانت محاك ولا هذا هي كل كي أن أنه يصاب حني أسلمتي أن ندوري إلى أن نصوم عليه إن أن إسلام لقنا أو أن دولة دولة فينا أو أن محاك ولا إلا مقدس أسر لقاقنا أو هرجس أن قبلنا oo kontoni afraad aanu ku xujino sidaas aanu doonaynay waxa weeye asalamta dhaxdeedii ba halka waxa ka bilowday isqabsi maalintii ku xigtay wana ila qaatay run ahaantii laakiin musafulin maalintii ku xigtay waxaan la kulmay nin la yiraahdo allahow naxariiste maxaan ku dhahday kooratan in abdikariin waa u dhintay kaliya sarkaal ama kooratan labadaba waa la dhihi jiray nin maxaan ku sarkaal adag buu ahaa waxaan isla fahamnay isagana in maxaan ku lahdahay fulxuma ay jirto waxaanu nidi waxa weeye ka soo baxay meesha oo maxaan walaadahay hawshi aynu isku ogeyn anagu waa soo baxnay maxaa suweysaan waxa weeye ma ayna dhicin raggii aan filayna inay soo baxaan xuseen kamid ahaa muuse soo bixin fariin buu soo faray uu leeyahay maxaan ku lahdahay wixii aad doonaysaan inaan idinla qaban karahay shidaal raashin meeshaan idiin soo marin lahaa soo sheega